horta iminka marka wax xilliga la joogo dadkii iyaga bilaayada iska jecel. Berigii hore bilaayada waa la dhibcaan jiray, waxaa loolan jiray ilaahu bilaayada naga du, ilaahu wuxuu xun naga du, habeenka waxaa iyo maantiba lagu ducaysan jiray. Iminka waxaad arkaysa dadkii oo jecelba iyagu waxaa bilaayada iyo baas miyaana inaadeer waa licas oo falfalmin maanta ahayntani. Telefishinadeen iyo tifiyadeen iyo b b cdeenna maalinta aanay war nagu ba-ay sheegayna oo qolaa isku rogmatay weybaa dhulgariir ka dhacay labadii yaarood bay istuqeeyey maalinta waxaas ku jira wax loola yaa ow war xiisale baa ku jira maanta, war xalal leh nosaar nosaar maanta war baa ku jira waa maxay warka ku jiraa miyaad warahayn hee war meela dhulgariir baa ku dhuftay haye laba qabiilo way isku rogmadeen oo qoorweyntii oo dhan bay iska laayeen haye saddex diyaaradda way isku dhaceen oo hawada saddexaad maray waalidkii mee wadaadadii mee dadkii wax taban jiray mee waa hoo baaruud waa waalidii oo cas oo lugannays anigu waxaan odhan lahaa kelmadda cambaaraynta la yidhaahdo cambaarayn waxbaba ma aha, waayo waa inagii horuu sheegnay 500 oo qof meel lagu dilaa lagu odhanaya wixii dadkaa lahay waanu cambaaraynayna soo qabar maaha, aan doonno maaha, aan habaarro maaha. Anigu waxaan odhan lahaa kelmadda cambaarayn ha lagu bedelo waxa ugu dhibka badan leh marka la arko, ha la yidhaaho waanu habaarayna. Macnaha waaran mise cadan baa laga heesay mani hoo baarud daahir yaa shamis miyaanay ahayn iyo miyo loo cmaamadin iminka waxaad arkaysaa waxaan kaloo arkay qaar baad iminka arkaysaa leh daawo fadeexad cusub daawo sawir baynu maanta gaarnay nin doonaya in uu istuudiyihiisa xayeysiiyo uu inan qaawan dhabarkeeda kusoo qoray magacii la inantii buu qaawiyey yani sawirka waxaa lagu xayeysiinaya studio studio lagu xayeysiinaya inan loo maaha inan sawira inan loo nin dhalay oo xaya ayaa inta dhabarkeedii laga qaadin maradii lagu qoray hebel studio war waxaa lagu nacayaa waxa beentaad soo geliso maalin haddii lagaa dhegaysto maalin baa lagaa dhegaysan maayo markaa miina walaalo maanta halkaasaynu maraynaa maxaad malaynaysaa okay hablihii waxaad moodaa hablahan fanaaniinta in lagu yihi mal idinka dayd ilma haysato jalabiibka iyo waxa inuu walow heesaysa aba dharkay soo dhiganaysa horta markay heesayso oo waayo walaalo wixii laga ama aynu dhibisanno inagoo isku duwan aan habaarno wallaahi loo noqon maayo dadkuna way kasii baqayaan waxsanyaa dad waxsamaysanyaa lagu habaarin yaa yacni maxbal walaalayaal eega subxaanaka yaa cadiim deenaadeer ilaahay baa ceeb kana sahan yacni wahuwa baarude daahiriyaa shamis may jirin daahiriyaa shamis hore imikay daahiriyaa shamistii tahay shaksiga bini-aadanka ah baa la yidhi marka uu xishoon waayo dee waxba xayawaan kama dhaamo imisaynu ka digna imisay soomaali ka digtay imisay ka digtay ragga maryahay dhigtay baynu maanta haynaa subxaanaka yaa cadiim haddii daahir yaa shamis ay hore u jiri jirtay hadee maantun bay dhacday horta nin weyn gad iyo shaaribale oo nool oo lugaynaya oo soconaya ku daray dhulka inta kale anu ku dari maaya subxaanaka yaa cadiim war miyaynaan ilaahay ka cashoonayn war miyaa kalow xaggeynu wax ku wadnaa xaggeynu soo wadnaa hablihiibaabo xasan jibidhex buu yiri yaa maalin dee afka maalmin waa miyaynaa waxba ka odhan karayn.